بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصوماليات ملك استود شوبتان أدوني دو إنك السلام هيا وحي بصو كردي واحد دقدقة وأنا واحد لوغة حماضة ملك وحان رباء أمدي إنان صوماليات إنا دقي إنا إيديبتان إنا دقي ستان وحان إني شيئا هينا أدلا صعوتان إن ما حسوستان عيدة مدي اللي سكوه يستي وبولحا والقود الدلها إلا قدو وأحمد مدوبو نهاي عيدا كان الله يقصو دلدلو ciidamada waxa laga lahaa ulajeedo aad u culus ulajeedaduna ma aheyn in axmed madobe lagu la dagaalayo ciidanka in saake waxa hadlay in maanta life markaan ku jiray waa iloobay waxa hadlay safiirki Soomaaliya u fadhiyay magaalada Ethiopia Addis oo yiri ciidamada waa la kaxeynaya ciidankii kulli gada lagu daldalayay oo hawiye oo magaalada Muqdisho iyo meel kasta laga aruuriyay si in case dagaal haddii wadanka ka dhaco ayna dadkooda u caawinin waxa loo wadaa soonihii Tigrayda ayaa loo wadaa waxa la rabaa ciidanka waa in la qaadayo in la yiraahdo meeshaas la geeyo dagaal lala galiyo Tigrayga meesha ay ku soo dhamaadaan meesha ay ku soo baabaan hooyooyinka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaya iyo inta umada Nabi Maxamed oo islaanimada sheegata in aad la socotaan ilmihiinni dagaal ayaa loo wadaa nin kasta oo hawiya oo la geeyay buulaxaawo gado dhinaceeda meel kasta oo beenti lagu dabaaldegayay abi markii hore uu sii diyaarsaday inuu dagaal la galayo Tigray waa la ogaa maalintii uu diiday inuu wadankiisa ka dhigo doorashadii Agoostadii la soo dhaafay waxaan idin sheegaya wax la qaadan kara ma ahan qaaynul wadan weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed hadii intii baxda ma aha intii la qaaday oo beenta loo sheegay ma aha intii kale ay hartay waxaan in ku codsanahayaa aruuriskan la aruurinayo shalay xamar laga aruuriyay oo dhinacaasi buulaxa uu iyo gadal ugu daadinayay waxa la rabay dagaalka ka soo socda Ethiopia in laga qayb geliyo oo Tigriga lagu geeyo si ay ku baabi'iyaan oo mid dhintay iyo mid dhaawac iyo mid la waayay aad noqotaan waxaan idin sheegayaa ummada Soomaaliyeed arrintan waa arrin aad u culus safiirkiina uu hadlay fadhiyay Ethiopia Addis oo Soomaalida uu fadhiyay Abiy Ahmed sababaha ugu uu dhahay ciidan halay siiyana ciidankaasi eed oo gadal ugu gurahayay ciidamada hawiye waa u dhamaatay in la dilo ayaa loogu wadaa dhulka oramada wax kale ma ahan abi iyo Farmaajo inay baabiyaan hawiye hore ugu heshiyeen waa wixii uu ka ballan qaaday abi Ahmed inuu ma aragto u sheego in istaqbal maya okay waa marka waxaan leeyahay ciidamadii waa la wadaa waa la aruurinayaa ciidamadii waxaana loo wadaa Ethiopia inay dagaal ka qayb galaan ulajeedada kaliya oo laga lahaa intaas ay ahayd marka Soomaali Maxamed waxaan u sheegaynaa hal nin oo ciidana oo buulaxa uu jooga oo magaca hawiye sheegta ama Soomaali hawiye ah oo ama gada jooga oo la geeyay oo xamar laga wada aruuriyay oo aad la socotiin hooyadood caawa goblan bay noqonaysaa abi baa loo wadaa dhinaca oramada laga dejinayaa inay oramo la dagaalamaan halkaas in lagu baabi'iyaa la rabaa hal wiil oo hawiya una ka soo harin ciidamadii la kaxeeyay oo meeshaas la geeyay marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay og yihiin qofka ay la dagaalamahayaan ama qofka ay wax ku darsanahayaan anigu waxba in ka qarin maayo marka waxaan leeyahay arrintan waa arrin degdeg ah Farmaajana go'aan ku gaaray waana go'aan lama noqdaana inta aan ku hayno annaka ognu jirin iyo kiniin cuno haddana waa in ka wada aqli badan yahay siyaasinta Soomaaliyeed oo dhanay waxaan idin sheegayaa qiyaamada uu inii dhigay oo dhalinyaradii hawiye uga aruuriyay ciidankooda xamar waxay ahayd in Tigri lagu soo baabiyo ay Tigri la dagaalamaan waxba nagama dhaxeeyaan Soomaaliya Tigri dagaalka ma dhaxeeyo Soomaaliya Ethiopia dagaalka ma dhaxeeyo waxa dhalinyarada hawiye maanta ninkan jirin oo la leeyahay Abiy Ahmed oo u rabo inuu nimanka hawiye dhalinyarada ciidanka soo laaya maxay tahay biri naagti oy lahayd iyo naagti cirka u kici lahayd iyo naagti dhulka u kici lahayd wiilkaaga Tigriya la geeyay buulaxa hal wiilo hawiya ku harimahayo gada hal wiilo hawiya ku harimahayo dagaaladaasaa laga qayb gelinahayaa shalayna wixii meesha ciidanka loo dhoobahaya ma ahan in Axmed Madobe lagula dagaalamo waxay ahayd ciidamadan hawiye in lagu aruuriyo dhinacaas iyo Ethiopia abi oo dagaal abaabulanahayay in ciidamo badan halkaas loo sii geeyo ciidamo Soomaaliyeed oo maskaxdiinu diideyso ayaa la geeyay oo laga buuxiyo lasoo buux dhaafiyay inay dagaalada gada ay dagaalada Ethiopia ka qayb galaan hooyo maanta goblamaysaa hooyo Soomaaliyeed maanta goblamaysaa ilmo dhaaxa oo abla'aan waa la arkayaa ulajeedadii uu kalahaana waa taas inuu halkaas ku soo baabi'iyo ciidamada hawiye
hal nin oo magaca daarooda sheegta ama hal nin oo qabiil kale sheegta ama hal nin oo jareer weyna ama hal nin oo raxan weyna kuma jiro. ciidamadii hawiye muqdisho laga dagaal guray oo gobollada laga guray oo qaarkood ay ku jireen sunna wal jamaaca, ciidankii oo dhan waa la aruuriyey, waa la qaadahayaa, qaar hadaanba la qaadinba saaka iyo xalay wuu ku dhawaaqay safiirku, waan ila qaadahayaa la leeyahay, laakiin soomaaliya lama keenahayo, ayaga waxaa laga dhaadhicinhayaa in soomaaliya loo soo qaadahaya ciidamada. marka waxaa la geynahayaa soonaha tigriga inay dagaalka ka qayb galaan. war waxaan inii sheegahayaa intay fiirsata iyo inta ciidan soomaaliyeed iyo inta hooyo soomaaliyeed oo maanta i maqlaysa, waxaa la rabaa ilmahaas iyo dhallinyaradaas in loo kaco. kolleyga ciidamadii hawiye maanta waa ku jabeen, farmaajo waa in ka aqli badiyey, ilmihiini intuu qaaduu gadageeyey, magac soomaaliyeed iyo magac madaxweyne intuu ku qaaday oo wuxuu ku dagaal gelinahayaa itoobiya in lagu soo baabiiyo ciidamada hawiye, taas waa inaad la socotaan. tacsaa inii wada taalla sheekadu bannaanka usoo baxday maqarsano. maxamed cabdullaahi farmaajo hal wiil hadduu ku dhinto asaa geeyo immediately una ka soo celinin asaga in bila soomaaliya loogu galaayo. aniga runtaan inii sheegahayaa wuxuu abraboska u waday bilahan oo dhan sanadkan oo dhan oo ciidamada hawiye uu ugu guraayay buulaxaawo taasa ehed iyo gedo in la geeyo halkaas ay tigree la dagaalamaan. anigu haddaan inii sheegahayaa nin kastoo ciidan oo maanta codkayga maqlahaya waa inuu kacaa. nin kastoo ciidan oo codkayga maqlahaya waa inuu kacaa. waa u dhammaato hooyo soomaaliyeed, ciidamada hawiye saasaa loo baabi'inhayaa. farmaajo sababtoo ciidamada hawiye u dheereeyey oo gado u geynaayeena wax kale ma aheen inuu itoobiya ka dagaal geliye aheyd. axmed madoobe lama rabin, qolo kalena lama rabin. may fahmaysaa in tigreega lagu daadiyo ayaa loogu talagalay. marka halkan waxaan uga dirhayaa axmed madoobe, axmed madoobe inaad u sheegtaa lagaa rabaa ciidamada hawiye oo meesha lagu soo aruuriyey sidii ay xoolihii oo kale lo oo meesha lagu aruursado xero loo geeyo waaye, tigreeyana ka soo dagaalamahayaan. farmaajo gadabkiisa maalintuu go-aayo waaye, farmaajo suuqa lagu jiidahayana waad arki doontaan. war waxaanu madaxweyne maahan, waa nin nasabiyadda hawiye la dagaalamahaya, waa nin si gooniya hawiye u ugaarsanhaya, waa nin si gooniya u baabi'inhaya ciidanka. calashaan haddii dagaal hawiye uu ka dhaco uu yidhi xamar dhexdeeda aan rabno inaan siyaasiyiinta qabanno sayna ciidamada halkaas jooga inuu ugu soo ordin oo ciidamadaas hawiye loo geeyo dagaalka tigree ayuu ku wadaa. marka taas ogaada itoobiyana waa sheegeen, waana ku mahadceliyeen ciidamada soomaaliyeed oo loo keena. marka hooyada soomaaliyeed oo biri ooyi doontoy maanta kasii taxadar. maanta hadda waaba la qaadayba already waaba la qaadayba, maxaan ka taxadaraynaa? safiirkii soomaaliya uu fadhiyeyna wuu sheegay, maxaa laga taxadarayaa? wax laga taxadara meesha ma yaallaan. marka axmed madoobaan halkan fariin uga dirahayaa inuu ciidamadaas soomaaliyeed uu badbaadiyo oona lagu soo dhammaynin dhulka tigriiga. farmaajo waa u wadaa in ma uu dhalin, wiil uu dhalay dagaalka kuma jiro, gabaroo dhashay dagaalka kuma jirto, dad islaameed dhashoodii oo meesha ku aruuriyey, wuxuuna ugu aruuriyey qabiil nacayb iyo midab takoor ayuu ugu aruuriyey. hawiyow goormaad aqli yeelanaysaa? war hawiyow ciidanoo goormaad aqli yeelanaysaa? kunjeeraan inii sheegna, war goormaad aqli yeelanaysaa? war goormaad hurdada ka kacaysaa? war farmaajo wuxuu ciidamada uu guraayey hal nin oo qabiil kalaa kuma jirin, kulli ciidamada hawiye waayo wax laga dheereynayo muqdisho si loo dagaal geeyo itoobiya ay tigri ula dagaalamaan oo lagu soo baabi'iyo. marka wuxuu isleeyahay intaasoo ciidana haddaa qaado umeliyin hawiye waa jabhayaa. farmaajo hawiye jabi maayo, hawiye waa kaa ciidan badan yahay. marka ciidamada ma aqaano anigu hadda wixii la samayn doono, laakiin waxaan rabaa siyaasiyiinta soomaaliyeed hadalkaas inay maqlaan, in la ogaado ulajeedada uu ugu guray buulaxaawo wuxuu gada u geynayay naceeb uu axmed madoobe u qaba ma ahayna waxaa la rabay in dagaalka itoobiya la geeyo tigriya itoobiya is dagaalaysa halkaas inay dhalinta ciidamada hawiye ay kusoo baaba'aan ayad ulajeedadiisu. mana garan karo naceebka intaas la eg, laakiin waa layska qabanahayaa. waxaanan u sheegahayaa ciidamada hadda muqdisho jooga waa inaad guriga uu ka degay meesha agteeda waa inaad ugu tagtaan tiyaatarka agtiisa, guriguu degan yahay madaxtooyada iyo eriboorka inta u dhexaysa ah. farmaajo waa inaad soo qabataan, lugta soo jiidaan, villa soomaaliyana wacallada ku jira aad ugu gashaan, halhal dhuunta aad uga soo xirtaan oo dhulka aad ugu soo jiidaan. hawiye nacaybka ku jira, hawiyow haddaadan maanta kicin, wallaahi iyo billaahi waxaa lagu yaabaa in maanta lagu baraayo adinka siyaasiyiinta hawiye oo dhan, sababtoo ah maanta wixii ciidan aad ogeedeen oo la aruurinahayay oo buulaxa weye gada lagu aruurinahayay waxaa la geeyay dhinacii waxaa loo qaaday maxaa la yidhaahaa inay dagaalka ka qayb galaan, ay ku soo dhintaan. uma baahnin annaka itoobiya inaan garab siinay
ayagaa sida digsiga isdhalahaya saacada saacaday u badan yihiin. Waxaa loo qaaday keliya inay tigriin dhulka soo dhigto soomaalida. Tigriinna waxay u malayn doontaa soomaaliya inay dagaal kula jirto. Soomaaliya dagaal kula ma jirta tigriin, laakiin farmaaja kula jira. Farmaaja ciidamadan shalay qiyaamay, ciidamadan buulaxa waasaa geeyey, maantana Itoobiya usii dhaadhiciyey. Waana la hadlay idaacadihii, waa sheegeen idaacadda Itoobiya way sheegtay, oo waxaa lagu leeyahay safiirka fadhiya Itoobiya wuu hadlo wuu sheegay. Marka faran uguma haya ciidankiinnii, anigu ma aqaan saad wax yeeli doontaan. Caawi Facebook Live-na waa ka soo galahayaa, inta aad gaarsiin kartaanna isgaarsiiya. Saas u ogaada ciidamadii la dhahaya Axmed Madooba lala dagaalahayaa been bay ahayd, ciidamada inuu Itoobiya geeyo u rabay oo maciin uga dhigo. Kullina ciidamadii hawiye hal laga ma reebin, waa la qaaday, Tigriigaa loo geeyey inay Tigri soo dishay soo baabiiso, halkaana xabashadu ka baabiiso, halkaana Tigri ay ka baabiiso. Saasaa ciidankii Soomaaliya loo dilahayaa oo farmaajo u shirqoolay oo halkaas ugu aruurinaya diyaaradaha ciidanka hawiye, diyaaradaha ciidanka hawiye. May fahanteen hadda ula jeedadii garateen? Marka adinkay inu qusay saasaa uga dabaalan lahaydeen. Waanayni salaam, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.